danjiraha Soomaaliya u fariyay waddamada Switzerland iyo Australia, ahna wakiilka Soomaaliya ee xarunta xuquuqulinsaanka qaramada midoobay danjire Abiyan Maxamed Saalax ayaa golaha xuquuqulinsaanka qaramada midoobay ugu warbixisay Soomaaliya waxa ugu qabsoomay 5 sano ee la soo dhaafay dhowrista xuquuqda aadanaha gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka oo warbixin loogu dhageystay ku dhawaad 14 waddan ayaa danjire Abiyan Maxamed Saalax golaha xuquuqulinsaanka qaramada midoobay ka hor sheegtay in Soomaaliya ay qayb ka tahay waddamada ilaaliya xuquuqda aadanaha. La taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Switzerland, Saalax Abuukar, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay soo bandhigtay danjiraha. Waxaa xarunta golaha xuquuqulinsaanka ka qabsoomay warbixin laga dhageysanayay 14 dowladood, kuwa oo ka warbixinayay horumarka dowladahooda ay ka gaareen arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, iyo arrimaha bulshada. Si gaar ahaana waxaa loogu nuuxnuuxsaday arrimaha la xiriira xuquuqulinsaanka. Dowladda Soomaaliya oo qayb ka ahayd 14 dowladood ee laga dhageysanayay warbixinta, waxaa matalayay danjire Abiyan Maxamed Saalax oo ah safiirka dalalka Switzerland iyo Austria, ahna madaxweyne ku-xigeenka xuquuqulinsaanka. Way ugu heliyeen diblomaasiyiinta sida xogeyaha koowaad ee safaaradda, mudane Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Barkhadle. Danjire Abiyan Maxamed Saalax oo ka warbixisay dowladda Soomaaliya horumarkii ka gaartay 5 sano ee lasoo dhaafay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, iyo xuquuqulinsaanka. Warbixinta inta aan la dhammaystirin waxay martaa broses kulankankii ka horreeyey 6 May 2021, waxaa dowladda Soomaaliya tala ahaan lagu soo jeediyey talooyin gaarayo 273 oo ay soo jeediyeen ilaa iyo 101 dowladood. Talooyinkaas dowladda Soomaaliya loo soo jeediyey waxay ka qaadatay 246 soo jeedin, halka ay ka aamustay 27, kuwaas oon xiriir la lahayn dhaqankeena bulsho iyo diinteena suubanba. Shirka wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u qurux badan. Zikriyo Cismaan Cabdizakir Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.